وادي كم هالعلني يا دمانتين سودوين تقاليق كل هذا البدن ده صحفتي بعد ما يصير لكن رنتي إن مدابة وانسوس سعودي أو هرجيسة وان كنت أمين عن ماذا وأنا مقالة دي وحنا آمسنا هاي كل حلي كان كيسي دائما كماهين oo waxa weeye taasi taariikhda ku jirta inaan mar labaad u soo noqdana de waan ku qasbanahay oo waa magaalo fankayga abaal weyn ku leh fanka Soomaaliyeedna abaal weyn ku leh kulli de anigu nin fanaan aan siyaasi meey kulli aniga fankayga waxa u roon inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u heeso Somaliland iyo jamhuuriyadda Somaliland iyo macaasimadeeda Hargeysa waxay laf dhabar ka tahay ummadda Soomaaliyeed fankaygana laf dhabar bay ka tahay de kulli dadku de kulli fanaan caana marka tahay dadku waxay rabaan de way ka sheegi karaan laakiin xaqiiqatan marka laga hadlo anigu afkii aan ku iri hooyigii murtida iyo hooyadii abwaanka wax ka dambeeyo ka daba oran karo yaasan jirin marka taas waa xagaas taa markaan ka imanno waxaan u mahad celinayaa runtii dhammaan dadkii ka soo shaqeeyay imaatinkayga oo uu u horeeyo walaalkay iga weyn ahna safiirka Soomaaliland u jooga Djibouti kawaaliye oo leeyahay runtii aad iyo sare baad u mahadsan tahay waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha cigaal international airport oo si fiican noogu fududeeyay waxaan u mahad celinayaa shaqaalihii xerada diyaaradda ee Djibouti oo runtii si qurux badan noo soo safray waxa kaloo mahad celinayaa dawladda Soomaaliland oo uu mas'uul ka yahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku xigeenkiisa Saylici oo runtii shaqo qurux badan iyaguna nala qabtay waxa kaloo mahad celinayaa dawladda Djibouti oo si fiican noo soo safarkaas noogu soo dirtay runtii anu de fanaan waan ahay laakiin haddana kulli bulshada isku xiristeeda fanaaniinta ayay shaqadooda tahay jamhuuriyadda Djibouti iyo jamhuuriyadda Soomaaliland waa dad walaalo wada dhashay inaan isku xidhnana waa shaqadayadii waxaan aaminsanahay inaan shaqadayadii umbaan gudanaynaa yaan aaminsanahay qaran uma aqoonsado qaran jirina ma baabi'iyo fanaan baan ahay siyaasi ma ihi meel qaran lagu yagleelo ama qaran lagu sameeyo waligeey ma fadhiisan shirar qaran waligeey ma fadhiisan siyaasi ma ihi qaran ma burburiyo ma garanaysaa ma ihi jabhad ma ihi nin fanaan aan ahay Soomaaliland waa waddankaygii cid iga xigtana ma jirto